taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa maanta mobilo ku wareejiyey rag dhalinyaro ah oo kooxo burcad mobil ah ay ka furteen kuwaas oo laamaha ammaanka oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ilaalinta nabadgelyada iyo badqabka bulshada ay ku soo qabteen shabakad isku xiran oo bulshada boosaaso u geystay dhac iyo dhibaateen. Taliska qaybta booliska uu hoggaaminayo taliyaha qaybta gaashaanle sare ee Cabdulqaadir Jaamac Dir ayaana ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan shabakadan iyagoona horgeeyey maxkamadda lana xukumay sida ay sheegeen. Maxamed Axmed iyo Cabdulqaadir Aadan oo ah dhalinyaradii lagu wareejiyey mobiladooda ayaa sheegay inay la soo xiriireen booliisku una sheegeen inay u hayaan taleefanadooda iyagoona ka warbixiyey. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan layga qaaday mobeel anigoo maraya xeryaha, waxaan ahay taksiile ka shaqeeyay magaalada Boosaaso. Goor ay abaar tahay 1 saac habeennimo baa layga dafay. Hadday saa ahayd waa iska tegey, wax saldhigay uma dacweynaan. 15 kabacdi waxaa layga soo wacay saldhiga, waxay soo wacay ciidamada booliiska, waxaa layga soo wacay saldhiga baalade. Waxaa la weydiiyey mobeelaga maqan yahay, islamarkaana waxaa la sheegay in mobeelkayga la hayo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Intaa kabacdi waxaan saaka imin saldhiga bartamaha oo aan ka qaadanaya mobeelkaygii taliska qaybta, oo aan ka qaadanaya mobeelkaygii waxaan mahadcelinayaa dhammaan ciidamada booliska Puntland, gaar ahaan ciidamada gobolka Bari. Waxaan mahadcelinayaa mobeelkaygiina waa la guddoonsiiyey si wanaagsan, anigoon dacwoon, cidna u dacwoon, saldhigna ka dacwoon baa la soo qabtay. Taasina waa iyaga farsamo u gaara. Anagu waa uga mahadcelinaynaa anagu ah bulshada reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso. Keligii ma aha, dad badan oo mobiladooda soo qabtay baa jira, qayb qaadataa jirta, qayb aan qaadan baa jirta. Waxaan bulshada ku dhiirigelinaynaa inay ciidamada booliiska u dacwoodeen lana shaqeeyaan, maadaama anagu aan dacwoon mobiladayada lasoo qabtay. Anigu ah Cabdulqaadir Aadan Cali oo degan xaafadda Raf Iraaho, oo niman tuuga ah igu haleen anoo waqti 9 ee bar ah oo xaafadda kusoo baxay, oo taleefanka laiga qaatay 5 ruux iyagoo ah oo si fiican ii garaaceen, taleefanka iga qaateen, dumarkii kusoo wareegtay 15 maalmood, eedaga ciidamada amniga isoo waceen, baalanka laigu soo wacay, oo taliyaha baalanka isoo wacay igu yiray taleefankaada waa haynaa, soo doono anoo dacwoonin, oo ku maxsan oo subaxdana joogo oo saldhiga qaybta oo laigu soo wacay taleefankii inaa meesha yaalo, oo si fudud oo laigu siiyey anoo dacwoonin, oo laamaha amniga oo taliyaha qaybta iyo yiri taleefankaada ku hayaa, soo doono oo ku maxsan 100% oo si fiican u shaqeeyeen taleefankeena liisi. Kii oo taleefanada iga qaateen oo lasoo qutay oo lasoo xiray oo maanta oo xabsi ku jiraan, oo anoo dacwoonin iyadan saas u shaqeeyey. Haddaad dacwoon lahaa taleefanka intaas maygu noqonaan lahaynba. Haddan waa liisi taliyaha soo wacay anoo dacwoonin, dacwad aan gudbinin baa taleefankii taliyaha soo siiyey. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gobolka Bari Xabiib Maxamuud Shire ayaa dhankiisa ka warbixiyey howlgallada ay ku soo qabqabteen raggii dhibtaasi geystay ciidanka ammaanka, isagoona sheegay in maxkamadda la horgeeyey lana xukumay. Dhanka kale, taliyaha ayaa bulshada ka codsaday inay la soo xiriiraan ciidanka ammaanka. Waxaa noogu yimi taliska qaybta booliiska gobolka Bari dhibanayaasha kale ah Maxamed Axmed iyo Cabdulqaadir Aadan, dadkaas oo dhibana ka ahaa boobalo laga qaaday oo ay ka qaadeen ciyaalka ka tuugaysta magaalooyinka, gaar ahaan degmada Boosaaso. Sidaas daraaddeed dhibanayaashu waxay noo sheegeen in hadda ka hor muddo ay kasoo wareegatay 15 casho ee mowladaas laga qaaday oo aysan u imaan laamaha amniga wax dacwadana aysan keensan. Sidaa daraaddeed booliisku isagoo har iyo habeen ugu jira inuu sugo ammaanka iyo waxna ka qabto burcadda cadaystay inay bulshada dhibaateyso oo mobilada furato,
سادرادد وحلوس وقت جعانته لوس ورجي تلسكوب قيبت بولس كوس ورجي جعانته نمكي فلكا جيستي سادرادد وحن هلاي لبرهدي ولد كوجري يوم ولد أنا جعانته فهينا أيام دب وحن وعني عدي فلكا لو جيستي وحن نوي ما ذا لوضع دبنا وأن هذا معيض الشعري ساكي وحن كوري دني مولدادي ودمستران عدي كقادنا وحن جيني محكمة دا محكمة دا نحن شو حكمتي حكم بكوردي مركم وحن أشياء جينا دمان شعب وينها قبل كبري كرهان دقمة بوساسو وحن لين هاي وحس صور بود كريسان دبك استوي دكول عدد دبوي رعيسا لكن بولس كمر البوح وتاني هاي إنه دبتي العدد كضبطته وحنا كقبته سيدا هاد العدي ودد كاس يجوا صود عوان وربوت كريسان أنا ورد إن مانتي أيا وحن جرانسا كبرنا إن شعب كينا شود عوداني ربط كذا كيا سدانين هذي اللي بقول عضو بوليس كنا مرة البوحي ده صاحب لي هين وودوي هين وابو شدو شعب كوي هذه أدبان وما هاد علنا دمان شعب وينها قبل كبري وحلنا هاي لمبر قام بتشرا وتلس كبوليس وسكلي هاي لمبر كاسنا إن شو عانين وحكستو أجرا waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeenba kala shaqeyno wixii abnigooda iyo baalkooda ku loo xalqal gelinayo adiyad boqosteen waxaan kala sheegaynaa in ay badnaayeen moobaladan taliska qaybta uu gacanta ku hayo ay yihiin moobala aad u badan haddana dad ay jiraanin yimi oo maganaysa dib loogu celiyay moobalada dib loo siiyay waxaan u sheegaynaa shacabweynaha uu ku wargelinayna in ay moobalo badan ayaan hayna cidii wax ka maqan yihiin in ay maanta taliska qaybta si ay uga baartaan in moobaladan hayno hadii wax ku leeyihiin ay dib u qaataan booliska wareejiyo maxmuud yusuf amir ibraahim dawladda boosaaso